دكتور عبد القادر يوسف وكهول جل عسبيتال كدكتور مهدي كنا تخصصي حنونا دا كودا عبير كي وركتير تكنامد أها جودة دا امتحانات كهير قرن الدولة دا يوكي أي ستو سيسوغو هرجيسو غوسوغا وحاو امتحان كي تخصصات كحانونا دا كودعا اور كوچرتا وغو قاضي اردي كي قلين شبينيسي حانونا دا كودعا اور كوچركا اي تخصصات كا دكتور عبد القادر يوسف وصحافة دا هرجيسا كلا هلي أي وحاو ورباهين تشرحات ليرا دا كسي قاب كي تحان كا وقاضين اي تخصصات كا اي كي قلين شبينيين اردي داسي مركانو هادار إن يرسكا كي نشايغو مغاعي وحلا دكتور عبد القادر عشمان يوسف وحنا هاي سبيشاليست كشقية ودنك يوكي وكجاري تخصص كحنونا ده أول كتير كجارها كوا بيرك يا علاشة ميل سرة أو حاجة تخصص وجوز رئيس يوكي ولا يا كانوا كونسلتن وح هل كان يلا شقية يوم تعال هاي أنت هنا برا جمال وآه إن بس كبيك كاميرا ده علاشة يتهم بدل لو دارديو إن تكنيشيا كنوع شقية آد يا حرفة دوله يا خاتم ترده أو حتى كل تخصص تاي نرس أهان سيدا الله سمية توم بدا لأن تونا رنتي عن سمين كرين وحيبا عن دربة سمين نهر جيسا واحد كلونا هاي ودن كا UK حلين كم إذا نخاتير تتخصص كبير يو علوشة يو انتحان قادي هل كحنون دا أوركو تيرتا ودن كا UK أو دولة دا Royal College كا إنجريس كو أي إيوة كيشان إنا انتحان دا تخصص كدامي نخاتير تخصص كدامي نسا عن انتحان كا قادو intii hore anoo UK joogayna haddana aan keenayba inaan Hargeysa anoo joogay aan imtixaanka ka qaado iyo UK joog sidoo kale waxaan su'aal ka weydiinay sida ugu suurta gashay isagu Hargeysa ku sugan inuu imtixaan ka qaado arday ku takhasustay xanuunada ku dhaca uurka jirta ee loo yaqaan MRCB waxaanu ka waramay Soomaali ku jirto isagoo sidoo kale naxdiyay inuu keenay doora dalka barashada takhasusaadka xanuunada ku dhaca uurka jirta ee runahaanta horta sidii covid ku yimiday dhibaato weynna uu keenay dhibaato kasto timaadana faa'iido ka daba timaada waagi hore marka aan imtixaanka ka qaadayno dhakhaatiirta takhasuska dhameynaysa uurka jirta waxaan ku qasbanayn qoladayada imtixaan qaadayaasha ah inaan joogno UK dhexdeeda oo mar horeba saasan dib ugu laabtay hayaashe hadda intii uu yimiday covid ku waxa la beddelay qaabkii aan imtixaanada aanu qaadi jirnay oo qaybtii ugu badnayd waxa laga dhigay online in maqal iyo muuqaal iyo video la iska daawanayo aan imtixaanka ka qaadno taasa waxay ii suurta gelisay shalay tole oo ahayd xilligi dhakhaatiirta takhasuska dhammaynaysa xanuunada uurka jirta ee UK laga qaaday imtixaankii ugu dambeeyay ay ku baaseen oo ah runtii imtixaanka ugu adeega xagga dhakhtarnimada la maro taasi waxay ii suurta gelisay aanu halkan fadhiya حفيز كيغان ويجا عويا الشمال يو خاتم بس اللي أشكو جد بريدي لها امتحانك إن أنا خاتم تي يو كي أنا هم كان كذا قاعدوا امتحانك لو يقانا MRCP أو أه membership of the Royal College أو مركا امتحانك أي دم باسان أي نقوم كراني specialist ده شو شهادة لو سينا يا مركا ساسا شلة تراي يقول على تونتا سفي على سؤال في عمي امتحان كان وحوي يعني ما ها امتحانك كام عدد هاي كذا بحيل تاسوا امتحانه هوسه kani waxa weeye markay takhasuska dhameynayaan ayaa waxa UK la maraa saddex imtixaan oo aanu laftaydo 15 sano ka hor aan maray actually 16 sano hadii aad loo xisaabiyo saddexda imtixaan oo runtii aad u adag oo kala bad dhakhaatiirtu way dhacaan mar walba oo dib ay ugu noqonoqdaan saddexda imtixaan oo kala baxaa laba qoraal ah iyo ka ugu sareeya oo ah ka afka lagaga qaadayo oo aanu way imtixaan qaaday kamid ahay gudida imtixaan qaadida ee ingiriiska imtixaankaas la aanteed ma noqonayaan specialist yaa oo ayna ku baasaan horta runtii arday ma aha waa dhakhaatiir takhasuskii dhameynaysa oo dhakhtarnimada ku soo jirtay muddo dhowr sano ah hayeeshee de waxa dhakhaatiirtii cadaanka ingiriiska ku tababaraysay iyada inta ajnabiga halka ku barata doorkan inta imtixaanada ka qaadnay shalay toole wax Soomaaliye kuma jirin ee waxa ahaayeen dhakhaatiir ajnabi ah cadaan oo fara badan iyada inta ajnabiga ee UK takhasuska ka barata sidoo kale waxaanu su'aal ka weydiinay sida ugu suurta gashay isagu Hargeysa ku sugan inuu imtixaan ka qaado arday ku takhasustay xanuunada ku dhaca uurka jirta ee loo yaqaan MRCB waxaanu ka waramay Soomaali ku jirto isagoo sidoo kale naxdiyay inuu keenay doora dalka barashada takhasuska xanuunada ku dhaca uurka jirta in aan Hargeysa keenaba rabaa mustaqbalka hadii la yiraahdo waayo imtixaanka waxa laga fariistaa adduunka oo dhan oo qofkii raba ee tiraaf xagga xanuunada uu ku jirka inuu ingiriiska ka helo
imtixaankan buu marayaa waxaa lagu maraa nairobi waxaa lagu maraa khartuum geeskeena afrika suudaan sababta ay muhiim u tahay waxa weeye haddii qofku ku baaso imtixaankan wuxuu helayaa magac la yidhaaha mrcp mrcp markuu u helo adduunka meel kasta waxaa looga ictiraafsan yahay inuu yahay takhasus specialist uurku jirta ah oo dhallinyarteena hargeysa wax ku baratay haddii ay imtixaankan isku dayaan inkastuu adag yahay way baasi karaan marka ay si fiican isku diyaariyaan carabta agteena ah khaliijka way aqoonsanayaan shaqo fiicanna way kaga helayaan oo waxaan hadda bilaabay inaan wacyigelin dhakhaatiirta waddanka aan wacyigeliyo oo idhaa bal fursadaha noocana eega isku daya haddaad baastaan ilaahay uu baasin karaa dadaal unbay ku xidhan tahay adduunka meelo badan bay ictiraaf ka helayaan meelahay noogu dhoweyd ee ay jeclaan lahaayeen inay ka shaqeeyaan wadamada khaliijka oo kale ay noqonayaan dhinaca kale waxa uu ka hadlay intii uu ku sugnaa gudaha magaalada hargeysa kiisaskii ugu darnaa ee uu daweeyey intii uu ka howlgelayay qaybta xanuunada uurku jirka ee cusbitaalka doctor mahdi oo uu isagu kusoo kordhiyey runtii kaysas aada ugu culus baana soo maray horta waddankeenna waxaa aada ugu soo farabatay oo wax laga naxa ah xanuunka kansarka la yidhaahdo oo dad badan oo laabdilaac un ka cabanaya oo le cuntada konkan laqoonba ciriiri igu yara tahay markaan endoscobiga tuumbadinkii casrigaa ku dhaadhicina halkan in badan waxaan ka helnay xanuunadii kansarka ah waa xanuun aada looga naxo laakiin haddii horey loo baaro oo horey loo helo la daweyn karo daweejaaniskiisu uu ka fiican yahay waddankeena waxaa kaloo aada ugu fara badan xanuunka joniska soomaalida waxay tiraa jonis cad way dhayalsadaan waa xanuunada ugu khatarsan ee beerka burburiya dad badan oo beerka fadhiistay way soo mareen halkan dawooyinkiisiina alxamdulilah waan keenay waxaan kaloo fursad jeclaan lahaa halkan inaan ka sheego in shaybaaryada waddanka yaalla xagga joniska hepatitis b-ga ama c-ga waxay sheegayaan in qofkan raad inuu ku jiro ma sheegi karaan inta qiyaastii ku jirta ee dawada uu ugu baahan yahay waxaan samayn jiray inaan beesheen intaan halkan ka diro aan addis ababa u diro addis ababa lafteeda mashiinkani ma yaallo waxay samaynayaan markaa addis intay qaado dhiigga bay yurub u diraysa beesheenada waxay iga maqnaan jireen bil si ay jawaabta igu keenaan iyagoo jajabay oo hudheel intaasoo dhan kusoo jiray kolkaa kadib aan dawooyinka halkan uga qoray si aan dawada ay u helaan mashiinkaas africa meelo tirsan buu ka yaalaa sida nairobi iyo south africa waxaan ummadda ugu bishaaraynayaa markaan arkay dhibta ay ummadda u marayso safarka ay u tegeen addis ababa ayna addiisna ahayn inay dibadda usii dirayaan inaan anigu mashiinkiiba keenay hadda oo halka maanta aan dad fara badan durba tijaabinay dawooyinna aan ku siinay xagga joniska b-ga iyo c-gaba oo mashiinkii dibadaha loogu tegayay aan hargeysa ugu keenay doctor cabdiqaadir yuusuf ayaa waxa uu sheegay in dhakhaatiirtii taxaanka laga qaadayay iyo macalimiintii taxaanka qaadayeenba ay fajiciso ku noqotay markii uu sheegay in isagoo hargeysa ku sugan somalilan uu imtixaanka qaadayo dhakhaatiir u gudbi doonto inay qaataan takhasusaadka m r z b oo ah xanuunada ku dhaca uurku jirta ah iyo qaabka loo daweeyo imtixaanka bilaabaynay ayaa internetkan ku wada xidhnay nin kasta waxaa la weydiiyey oo imtixaan qaadaa magacaysa iyo meesha uu joogo kuwii ugu horreeyay wuxuu yidhi waxaan ahay doctor hebel hebel smith waxaan joogaa london gabadhii ku xigtay waxa dictoreysa heblayaan ahay waxaan joogaa manchester u k saasay u wadeen nin baa dibadda ka joogay oo yidhi waxaan ahay nin cadaanu ahaa dr hebel baa la yidhahda waxaan joogaa dooxa qatar markaasa aniga laysoo gaaray waxay wada filayaan inaan odhan doono u k baan joogaa waxay dr cabdiqani cismaan baa la yidhahda waxaan joogaa hargeysa somalilan intii hore way wada jeedjeedeen hal mar bay soo wada eegeen maxaa tidhay ma ayna filaynin markaa in dhakhtar somalilan jooga oo hargeysa jooga inuu dee imtixaanka ka qaadayo dhakhaatiirtii takhasuska u k ku dhammaynaysay taasna waxaan ay tahay horumar dee waddankeeni gaaray oo aada iyo aad baanna ugu faraxsanay inaan fursadda halkan ka helay saan idiin sheegayna waxaan jecelahay inaan imtixaankan keeno oo ibeed noqoto mustaqbalka hargeysa xarun loo yimaado imtixaankan dadkeenna iyo wadamada dariskeenna ah maadaama ay tahay wax loo baahan yahay doctor cabdiqaadir yuusuf ayaa ah dhakhtar ka howlgala cusbitaalka doctor mahdi waxaanu ku takhasusay xanuunada ku dhaca beerka iyo uurku jirta isagoo ka yimid dalka u k islamarkaasina ka tirsan guddida imtixaanaadka heer qaran ee dowladda u k oo imtixaanka ka qaada ardayda ka qalin jabinaysa mar kasta ee ku takhasusta xanuunada ku dhaca uurku jirta maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan wararka bulsho hargeysa